xafladani qalinjabinta oo lagu qabtay hoolka shirarka iyo weliba xafladaha ee jaamacadda koonfurta Soomaaliya magaalada Baydhabo ayaa waxay ahayd xaflad si aad ah loo soo agaasimay oo ay ka qayb qaadanayeen qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ee ka dhisan magaalada Baydhabo sida hooyooyinka, waxgaradka, aqoon-yahaniinta, siyaasiyiinta, malaaqyada, fanaaniinta, ardada wax ka barata iskuulada magaalada Baydhabo iyo weliba qaar ka tirsan macallimiinta iyo maamulka jaamacadda koonfurta Soomaaliya. Xafladani ayaa waxay ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhameysatay kulliyadda kalkaaliyaasha caafimaadka oo in muddo aan halkaasi wax ka baranayay. ardaydan dhameysatay kulliyadda kalkaaliyaasha caafimaadka jaamacadda koonfurta Soomaaliya magaalada Baydhabo ayaa waxaa tiradooda lagu sheegay 12 ruux oo isugu jiray wiilal iyo gabdho kuwaasoo lagu hanweyn yahay inay ka howlgali doonaan isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo in badan ay ka taagan tahay baahi kalkaaliyaal caafimaad. Gudoomiyaha jaamacadda koonfurta Soomaaliya Professor Maxamed Cali Kallay oo xafladaasi in badan ka hadlayay ayaa waxa uu yiri aad u faraxsanahay in indhahaygu aan saaro mar waliba arday dhameysanaysa waxbarashadooda isla mar ahaantaasina u adeegaysa dadkooda iyo deegaankooda, wuxuuna ku dhiirigeliyay ardaydu in aysan waxbarashadii halkaani ku joojin isla mar ahaantaasina ay ku dadaalaan mar waliba in ay sii laba jibaaraan waxbarashadooda. wuxuuna sheegay in loo baahan yahay kistii ay barteen in loogu baahan yahay ardaydu inay wax u qabtaan dadkooda iyo deegaankooda. sidoo kale xafladaas qalinjabinta oo ka hadlay guddoonka waxbarashada ee gobolka Baay Dr. Axmed Xasan Disow ayaa isaguna waxa uu sheegay in uu aad iyo aad ugu faraxsan yahay inuu mar waliba arko jaamacadda koonfurta Soomaaliya oo arday ka qalinjabinaysa isla mar ahaantaasina ardaydii jaamacaddaasi wax ka barta uu dib u arko ayagoo ku shaqaynaya xirfadihii ay ka barteen jaamacadda. Malaaq Aadan Cali Yiro oo isaguna ka mid ahaa malaaqyadii xafladaasi ka hadlay kaliil u soo jeediyay qaar ka tirsan raggii deegaanka u dhashay waxna u soo bartay oo dibadaha ku nool taasoo gebi ahaanba diidan u yiri inay dalkii dib ugu soo laabtaan oo ay u adeegaan dadkooda iyo deegaankooda. wuxuuna u baaqay aqoon-yahaniintii deegaanka ka soo jeeday in loo baahan yahay mar waliba kaalintooda isla mar ahaantaasina ay banaan tahay, asagoo sheegay in sida uu dhaqsiyaha badan dalka dib ugu soo laabtaan dadkooda iyo deegaankooduna wax taraan. waxaa xafladaasi gabayo guwaabo ah oo ku saabsan dhinaca waxbarashada ka jeediyay alfanaan abwaan Muxsin Axmed Muscid Jaakole oo uu ardayda ku baraarujinayay in ay mar waliba wax bartaan isla mar ahaantaasina marka ay wax bartaan kadib ay u adeegaan dadkooda iyo deegaankooda. Fahad Maxamed Abuukar, S24 TV, Switzerland.